warkii oo fidsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta ansixiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga cabdikariin cali aadan aad dejiya yaa marka diidan wixii diidan gacantaa taagaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo maanta kulan caadiya ku yeeshay xaruntoodan fila hargeysa ayaa waxay ku ansixiyeen codsi usoo dhiibtay ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre kaasi uu ku aadanaa in waqti loogu daro xilliga uu soo dhisayo ama muddada uu ku soo dhisayo xukuumaddiisa cusub ee laga sugayo waxaa codsiga ra-iisul wasaaraha golaha shacabka ka hor akhriyey cabdikariin buux oo ah xogayaha guud ee golaha shacabka soomaaliya mudane guddoomiye sida aad la socoto dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka haddaba si aan u soo dhiso xukuumad haya leh isuna dheeli tiran waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragala sidaa darteed mudane guddoomiye waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka luulyo kuna eg 4-ta Agoosto iga guddoon salaam qadarin leh mudane xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey islamarkaana si gacantaag ah ee codka aqlabiyadda ugu qaaday codsiga ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo kalfadhigan maanta guddoominaysay ayaana ku dhawaaqday tirada xildhibaanada ansixisay iyo kuwa diiday shan ayuu kooranka ahaa wax ka aamusay male hal baa diiday ogol 144 sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeenni aad iyo aad aan u mahadsantihiin cabdikariim cali aadan somali cable tv muqdisho